KNN. subax wanaagsan kuna soo dhawaada qodobada ugu dooran warka subax ee radio kulmiye Kenya oo shuruudo ku xirtay heshiis laga gaaro xisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhaxeysa jawaabta dawladda Soomaaliya ee go'aanka Kenya oo la sheegay inay tahay mid dabacsan loona baahna qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo xiran iyo wadada xidhiidhsan Muqdisho iyo Afgooye oo dib u dhis loo dhagax dhigayo askar ku sugan fariisimaha gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay u soo banaynayaan mushaar la'aan awgeed shacabka ku dhaqan degmada Mahada iyo deegaanka hoostaga oo sheegay in Al-Shabaab kordhiyeen lacagta ay ka qaadaan dhibaatooyin binaadnimo oo laga soo warinayo degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan askar ka tirsan Danab iyo ciidamada gaarka ah ee Puntland oo xalay howlgal dad lagu qabtay ka sameeyay magaalada Gaalkacyo madaxweyne Trump oo taageero ka dalbaday dalalka Yurub iyo Saudiiga oo Pakistan ka taageeraya dhaqaale xumo soo wajahday mad kale ku cel warbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba mad kale kulanti wacan oo wanaagsan waa Isniin ay taariikhdu ku astaysan tahay 17ka bisha 2aad ee February 2019 warka oo dhan saaka waxa la diyaaray Xaawo Cabdul Ubeyd wa maasanta Cabdiqani Abdullah Ibrahim bismillaahir rahmaanir rahiim subax wanaagsan warkii oo faahfaahsan dawladda Kenya ayaa shuruudo ku xirtay heshiis laga gaaro xisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhaxeysa warkaasi war kale oo la xiriiray jawaabta dawladda Soomaaliya ee go'aanka Kenya oo la sheegay inay tahay mid dabacsan loona baahnaa waxa faahfaahinaya Maxamed Axmed Tuuriyare dawladda Kenya ayaa soo saartay shuruudo ay ku doonayso in loo maro xalinta khilaafka kala dhaxeeya Soomaaliya ee ka dhashay badda lagu muransan yahay sida uu ku waramayo wargeyska The Standard shuruudaha oo saddexaha ayaa mid ka mid ah waxa ay ku saabsan tahay in Soomaaliya ay si degdeg ah uga laabato qariiradii ay ku soo bandhigtay magaalada London taasi oo dawladda Kenya ay aaminsan tahay inuu ku jiro dhul ay leedahay shuruudda labaad ayaa Kenya waxa ay ku dalbatay in Soomaaliya ay ogeysiiso kuwii London ku iibsaday xirmooyinka gaaska iyo shidaalka in aysan aagalahayn sida Kenya ay hadalka u dhigtay shuruudda saddexaadna Kenya waxa ay ku doonaysaa in muranka badda ee u dhaxeeya labada dawladood lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Mashariya Kamau ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay rajaynayso in saddexda shuruudood ay horudhac u noqdaan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed si kastaba Soomaaliya ayaa shalay waxa ay iska diiday inay iibisay xirmooyin gaas iyo shidaal ah oo ku yaala dhulka lagu muransan yahay dawladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeedkii ay ugu jawaabtay Kenya waxa ay ku muujisay walaaceeda ku aadan in Kenya ay soo celisay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka warsugayso go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay ka gaarto dacwada u dhaxaysa labada dawladood isla markaana ay xushmeyn doonto go'aan kasta oo maxkamaddu ay soo saarto jawaabta Soomaaliya ay soo saartay ma tahay mid ku habboon tilaabadii ay qaaday dawladda Kenya iyo xiriirka xumaaday ee labada dawladood waxaan su'aashaas weydiinay Cabdullaahi Maxamed Shirwa oo ka mid ah aqoonyahanada bulshada rayidka ah oo dawladda Soomaaliya la gudboonaa Kenyana laga rabaa waxa weeyaan inaan xaaladda looga sii darin labada waddana waa deris wax badanna way wadaagaan xagga mujtamac Soomaaliyeed oo fara badan oo howlo badan oo muhiima ku heystaa jira Kenyana lacag fara badan ayay Soomaalida ka heshaa maa howlana dadkooda ama aragta meherado badan oo muhiima ku heysta howlana lacag bay ka lisaydaa dadka Soomaalida marka aad baa dhinacaas la isaga baahan yahay arrinta dawladdu siday uga jawaabtay Soomaaliya aniga waxay la tahay aad bay u degan tahay maxay bulshada rayidka hadaan nahay waxaan ka baqaynay in ka walwalsanaynayn xaaladda looga sii daro xaaladdu tagto meel adag laakiin hadda sida ay dawladda Soomaaliyeed ku jawaabtay waa si aad u diblomaasi ahaan aad u wanaagsan
mid kamida shuruudaha Kenya ay soo jeedisay oo ku saabsan muranka badda ee labada dowladood in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ayay Soomaaliya hore u diiday waxaana ka doorbiday in muranka kala dhaxeeya Kenya ay garsoorto ICJ hadda waxa markale indhuhu u jeedaan dhaguhuna ay maqalka sugayaan Soomaaliya waxa ay ka dhigi doonto shuruudaha saddexda ah ee Kenya ay ku xirtay xiriirka labada dowladood inuu dib u soo bilowdo qaar kamid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaki ah ku xiran oo loo diiday gaadiidka dadweynaha wararka helaysa idaacadda kulmiye ayaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere uu dhagax dhigayo dib u dhis lagu sameeyay wadada xiriirisa Muqdisho ee Afgooye oo ay dawladda Qatar mashruuciisa fulinayso X control iyo wadooyinka u dhow ayaana lagu arkayaa askar badan oo ka tirsan militaryga Soomaaliya sanadkii 2017kii ayay ahayd markii ay dawladda Soomaaliya sheegtay inay dib u dhis ku sameeyneyso ama lagu sameeyo wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar askar ku sugan fariisimaha gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay inay u soo baneynayaan mushaar la'aan awgeed Farxaan Maxamed Xuseen warkana ay noo dhameystiro ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Laanta Buure ee ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxay sheegeen in ay ka cabanayaan mushaar la'aan hayso ilaa iyo 3 bilood kuwaas oo sheegay in halkaas ay ku dhibaateysan yihiin sidoo kale ciidamada waxay sheegeen in loo sameeyay akoono tan iyo markii akoonada loo sameeyay ciidamada aysan ku soo dhicin wax mushaar ah mid kamid ah askartaasi oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay mushaar laanta haysta askarta ku sugan deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeelada Hoose ka tirsan isagoona sheegay in taliyashooda ay ka dalbadeen inay iskaga soo baxaan furmaha dagaalka ee waxa qabanaya mushaar la'aan awgeed oo aan ku wareersanahay Laanta Buure difaacan aan ugu jirno sida aan dalka iyo diinta dadka u difaaci lahayn dadina ee gadaal laga goosanayso wax mushaar ay soo direen oo dadkeenii bananaada laga saaray guriyi ay ku jireen marka dowladan iyo aad cabasho uga qabnaaniyo muddo saddexaad aan ka tirsanahay waxaan ku sugan tahay Laanta Buuro qayb ka mid ah ku sugan mushaarka saddex bilood uga maqan yahay aniga akoon waa la ii sameeyay laakiin wax ku soo dhacayba ma lahan ba akoonka markii hore waa naloo keeni jiray laakiin akoon aan la ii sameeyay markii la yiri markii macnaha akoonkan barnaamijkiisi wax la soo geliyay barnaamijka ciidamada qayb akoon loo sameeyay qaybtii dambe akoonka loo sameeyay aan ka mid ahayn wax mushaarada maanaha laakiin waagii hore gacantaanaba ka siin jiray haa waa jirta cidaan la xiriirno taliyaasheena aan lacagta weydiinan anaga waxaan ka warrama annagu waxaan u cidaan markii gacanta taloo ka wareejiyo barnaamijka waa akoon u wareeyey wax tafaasiil aan ka bixi karnaa ma lahan aydaan annaga walaahi caawa haddaan war weyno kolley rag badan waxay u qorshaysan tahay xamar inaan soo galno haddaan dhex miina nagu helelina iyo nagaga taaj bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda waxay ka cabanayeen dhinaca mushaaraadka iyadoona dawladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyay ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada dawladda balse hakadka ku yimid bixinta mushaarka ciidamada dawladda lama yaqaan iyadoona ciidamada qaarkood ay ku hanjabayaan inay iskaga soo baxayaan fariisimada ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose halkaas oo ay shabaab ay kula dagaalamayaan shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegaya in al shabaab ay kordhiyeen lacagta ay ka qaadaan Libanur Xasan warkana ay noo dhameystiro shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha Dhexe iyo deegaanada hoostaga ayaa ka cabanaya lacagtii al shabaab ay markii hore ka qaadayeen oo ay sheegeen in ay sii kordhay dhib badan ay ku qabaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegaya in bishii 3 jeer laga qaado lacagta al shabaab ay ku sheegeen sakawaad mid ka mid ah dadka deegaanadaasi oo la soo xiriiray keenayeen ayaa ka sheekeyay dhibaatooyinka ay ku qabaan waxa uuna dawladda ka codsaday inay wax ka qabtaan amarada isdaba jooga ee al shabaab ku soo rogayaan waxaan ahayda deegaanka qaban dhaqtada hadda meeshana waa iska meel dagaal ka socdaan marka nimankaana waa dad deegaanka hore ah wax taaskii xoolo badan iyo waxyaabo noocaas soonaaya oo dadku xoogaa culaysiga inagu waa culaysan isku qaadawayno aan dagaal iyo dhimasho aan ka jirno degmada maaday ka tirinta waa al shabaab ee kale waa iyo waxa la yeeshay marba bil soo yeesinayo aan kala go'lahayn bishii sidax jeer weydiiyeen marna xoolaha ay ka weydiiyeen ama mar ay soo lacag jiriyeen ama mar fadar ay jiriyeen waa meel ay ku wada socon malee haddii wax la diiyay ka tirinta waa la xoogaa ma ka diin karnaa ambo lagu xiray hadii diido lagu wada jaqaal ka yeeshay waa weydiiyeen waa waxaan ogolnahay maana waa wax xoog nagu la qaato waxa waa sawirka la nacabashada tan
kol hore deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe waxa ka aasaasmay urur la magacaabay Macawisley kuwaas oo ka hor yimid amarro ay ku soo rogeen Al Shabaab Macawisley ayaana u badan dad xoolo dhaqata ah waxayna dagaal ka dhana Al Shabaab ka wadan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe markana hiiraan dibaatooyin bini'aadnimo ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan iyadoo sanado badan ay degmadaasi go'doonsanayd. Wariyeena Ismaan Aadan Arays ayaa warkan baladweyne ka soo diray. Xaalad nolol xumo ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto degmada Buule Burde oo ka mid ah degmooyinka oo simaada gobolka Hiiraan maadaama degmada ay go'doon ka tahay gobolka intiisa kale. Dadka ku dhaqan degmada Buule Burde oo isugu jira beerley iyo xoolo dhaqato ayaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Buule Burde waxa saameyn ballaaran ku yeeshay go'doominta ay geliyeen dagaalamayaasha Al Shabaab sida uu qadka isgaarsiinta ay ugu sheegay gudoomiyaha degmada Buule Burde Cabdicaasiis Durow wuxuuna ka codsaday aadaha ka howlgalaya gobolka Hiiraan inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan degmada Buule Burde oo muddo ka badan 4 sano ay go'doomiyeen Al Shabaab. Dadka ku dhaqan degmada Buule Burde ayaa isugu jira beerley iyo xoolo dhaqato iyo dadka beerleyda wax soo saarkoodii hoos u dhac ballaaran uu ku yimaaday kadib markay yaraadeen biyaha wabiga Shabeelle. Dadka xoolo dhaqatada ayaa saameyn ballaaran waxa ku yeeshay abaaro isxiga ka dhacay gobolka kadib markii ay si wanaagsan aysan u diin roobka guga ee deyrta 2 sano ugu dambeysay. Dadka ku dhaqan degmada Buule Burde ayaa waxay la daldacayaan dibaatooyin dhanka nolosha iyo dadka qaarna ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Muqdisho halka dadka qaar keenay soo gaareen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay noloshooda u maareeyaan. Ismaan Naadan Arays warbaahinta kulmiye Baladweyne. Askar ka tirsan danab iyo ciidamada gaarka ee Puntland ayaa xalay hawlgal dad lagu qabqabtay waxay ka sameeyeen magaalada Galkacyo. Sharmaar ka Maxamed Maxamuud ayaa warkan ino soo diray. Hawlgalkaana iska kaashadeen ciidanka danab iyo ciidanka BSF ayaa xalay xil dambe waxay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ku yaala dhanka Waqooyi ee Galkacyo iyo sidoo kale bartamaha magaalada Galkacyo. Intii uu socday hawlgalku ayaa waxaa la sheegay ciidamadu ay ku soo qabteen 5 qofood kuwaas oo looga shakiyay arrimo la xiriira dhanka amaanka. Hawlgalkaana iska kaashadeen ciidanka danab iyo ciidanka BSF oo soo gaaray xalay xil dambe ayaa ilaa iyo hadda jireen wax war oo ka soo baxay dhanka ciidamada oo ku aadan dadka ay qabteen xalay. Sharmaar ka Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Galkacyo. Warka subaxii keenin ayaad la socotaan wararka dibadda ayaa ino soo socda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa UK iyo wadamada kale ee Yurub ee xiriirka kala dhaxeeya u sheegay in dib ay ugu soo laabtaan dagaalka lagu jiro kooxda isu magacaawday Khilaafada Islaamka. Trump ayaa wadamadan ku booriyay inay ka qayb qaataan dagaalka ugu dambeeyay oo ay isku dayaan inay meesha ka saaraan in ka badan 800 oo qof oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Daacish. Hadalkan oo uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa imanaya iyadoo xoogaga Kurdiinta ee uu taageero Mareykanka ay weerar culus ku qaadeen goobtii ugu dambeysay ee ay ISIS kaga arimso taasoo ku taala Suudinta Syria iyo Ciraaq ay wadaagaan. Waxaana jira dagaalamayaal ka tirsan IS oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Kurdiinta ay horkacayaan. Ugu dambeyntiina dalka Pakistan oo ay ku sii yaraanayso lacagaha qalaad wajahayna lacag gari iyo la tacaalida dhibaatooyin dhaqaale ee mustaqbalka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaana si fudud loo fahmi karaa sababta ra-iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan uu sida degdeg ah ugu baahan yahay lacago. Dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS ayaa soo gaaray Pakistan iyagoo waa isagoo ballan qaadaya lacago balaayin ah, balse lacagta ayaa ah qayb ka mid ah xiriirka sii qoto dheeraanaya labada dal. Pakistan ayaa noqotay halkii ugu horreysay ee uu booqdo safiirkiisa oo ku marayo aan ku celiyo. Pakistan ayaa noqotay halkii ugu horreysay uu booqdo safarkiisii uu ku marayo 5 dal oo Aasiya ah, balse socdaalka dhaxal suga ee dalalka Indonesia iyo Malaysia ayaa dib loo dhigay. Waxaa weli u qorsheysan inuu booqdo dalalka Shiinaha iyo Hindiya.
gudahan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray subaxnimada radio kulmiye muqdisho aad kala socoteen aqyaar iyo wanaagaynta hadii warkan uu dhaafay waxay ka daalacayn kara radiokulmiye.com hadii aad joogto magaalada Baladweyne waxaad naga maqli kartaa radio wadane hadii aad joogto Cadaado waxaad naga dhageysan kartaa radio Cadaado dhageystayaasheena ku sugan magaalada Gaalkacyo radio hayaan adduunka live streamka Mareykanka Kla FM nabadgelyo streamka Mareykanka Kla FM